waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ee la soo gaaray wafdi ka socday qaramada midow, waxaana kulamo gooni gooni ah ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, labada gole ee maamulka Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay madaxa hay-adda UNDP, waxaana socdaal ku wehelinayay xubno kale ee ka socday hay-adda IOM iyo hay-adda UN Habitat, waxayna ka hadleen baahiyaha ka jira deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ka warbixiyay kulanka markuu soo dhammaaday afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Cirro. Maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo hay-adda qaramada midooba ah UN-ka. Wafdiga waxaa hogaaminayay ninka ugu sarreeya ee UNDP oo dhowaan la magacaabay, safarka uu ku yimid magaalada madaxda Hirshabeellena ay tahay safarkii ugu horreeyay oo magaalooyinka uu ku tagayay. Waana kaga mahadcelinaynaa safarkiisa. Waxaa ku warinayay gabadha ugu sarreysa ee hay-adda IOM-ta iyo wakiil ka socday UN Habitat. Waxay runtii ay soo gaaray magaalada Jowhar, waxaana qaabilay oo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno labada gole oo dowladda ah. Kadib waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka, waxayna sidoo kale ay kulan guud ay wada yeesheen golaha wasiirada shirkaas uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka golaha wasiirada intuu socday waxaa runtii aad looga hadlay baahiyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa laga hadlay qodobka amniga, kordhinta tababarada ciidamada boliiska ah, dhisidda saldhigyo iyo dayactir saldhigyadii hore. Sidoo kale waxaa runtii laga hadlay qalabaynta ciidamada ama isgaarsiinta, qaabka isgaarsiinta oo kale, iyo gaadiidka. Cadaaladda laga hadlay, waxaa aad loo falanqeeyay dhisidda xabsiyada, tababarida garsoorayaasha, xoojinta maxkamadaha wareega, qalabaynta maxkamadaha iyo xeerarinta heerarheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada intuu socday ay ka hadleen dib u heshiisiinta iyo federaalaynta, daadejinta maamulka. Waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha biyaha, qodista ceelal riig ah iyo ceelal gacmeedyo, maadaama deegaanada qaarkood tuulooyinka ay ka jiraan baahiyo dhanka biyaha ah. Waxaa laga hadlay sidoo kale kulan golaha wasiirada looga hadlay intay wafdiga inala joogay waxaa ka mid ahaa waxbarashada, dhisidda iskuulo cusub ayaa aad loo falanqeeyay, iyo dayactirka iskuuladii hore, tababarida macallimiinta ayaa laga hadlay. Arrimaha caafimaadkana waxaa runtii aad looga hadlay dhisidda cisbitaallo waaweyn iyo sidoo kale ka shaqaynta nadaafadda, maadaama nadaafadda ay muhiim u tahay nolosha bini'aadamka. Haddaan nadaafad jirinna ma taqaanaa nolol aysan jirin. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha beeraha, maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha ay ku tiirsan tahay beeraha ay ka mid tahay kahortabka fadaada ayaa aad looga hadlay, iyo caratuurka in lagu sameeyo webiga. Qodista kanaalo ayaa sidoo kale laga hadlay, iyo in beeralayda la taageero iyo iskaashatooyinka beeraha. Qodobada kale ee muhiimka ah ee shirka golaha wasiirada intuu socday looga hadlay waxaa ka mid ahaa kalluumaysiga, in loo helo qaboojiyaal kalluumaysatada, sababtoo ah meelo badan oo ka mid ah deegaanada xeebaha waxaa ka jira baahiyo dhinaca agabka kalluumaysiga ah, sababtoo ah waxay u baahan yihiin talaajadooyin malaayada markii kalluunka laga soo saaro badda la geliyo si uusan ugu qurmin, iyo duumo. Xanaanada xoolaha ayaa sidoo kale aad looga hadlay, in daawooyin loo helo xoolaha, horumarinta dhalinyarada isboortiga, in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo si aysan nooga aadin kooxaha jirka ah, ayaa sidoo kale kulanka aad loogu falanqeeyay, in la sameeyo dhismooyin garoomada ah kubadda cagta iyo kubadda kolay iyo noocyada kala duwan ee isboortiga magaalooyinka guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada madaxda ama caasimadda Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale runtii waxaa inta uu kulanka uu socday looga hadlay, iyo in la sameeyo abaabul xoog leh iyo xoojinta ciyaaraha. Ganacsigana waxaa runtii aad looga hadlay, xoojinta iskaashiga ganacsiga iyo hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo kulanka inta uu socday golaha wasiirada iyo mataqaanaa iyo yufdigii UN-ka ah inoo joogay maanta, ay si aada uga hadleen arrimaha dastuurka, iyo sidoo kale in la sameeyo maxallahay wacyigelin dhinaca diinta ah, maadaama diinta Islaamka ay tahay diin nabadgelyo. Dhalinyaradana fikradaha qaldan, kooxaha nabadiidka ah, maaragtay ay ku shubeen, la wacyigeliyo, la tuso diinta Islaamka inay tahay diin nabadgelyo ah, diin naxariis leh, ayaa runtii aad loogu falanqeeyay. Iyo arrimaha bay'ada, in dhirta aan la jarin, sababtoo dhulka nabaad guur badan ayaa ku dhacaya haddii dhirka la jaro, dadka wacyigelin loo sameeyo, waxyaabo looga maarmayo in mataqaana geedaha la jarana
lahelo sida gaaska oo kale marka kulanka golaha wasiirada iyo maaragtay ermaas ayaa looga hadlay kadibna baarlamaanka ayay kulamo la qaateen guud ahaanna kadib waxay shir guud ay la qaateen qaybaha kala gidisan ee bulshada rayidka ah ay wafdigi inoo yimid ee UN ka madaxii UNDP IOM ta UN Habitat kulli kulanka ay wada qaateen madaxweynaha madaxweynaha kuxigeenka dowlad goboleed Kibshabeelle ayaana maartay kulamadaasoo dhan mataqaana hormuud u ahaa Liban Abdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV Jawar.